waxaa saakay ka bilowday 3 ka mid ah degmooyinka deegaanada Puntland doorashooyinkii ugu horeeyay oo qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka ah kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay loogu jiray diyaar garow xoogan. doorashooyinka ayaa waxa ay ka socdaan 3 degmo oo kala ah Qardho, Eyl iyo Ufeyn oo ka kala tirsan gobolada Nugaal, Karkar iyo Bari. waxaana ku tartamaya ururada siyaasadeed ee ka jira maamulka Puntland. doorashooyinka ka socda 3 degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn ayaa waxa ku tartamaya 8 urur siyaasadeed waxaana laga codeynaya 54 xarumood waxaana kaararka codeynta qaatay 37,578 sidoo kale waxa ku tartamaya 449 musharax waxaana qorshuhu yahay in la doorto 87 kursi oo ay degmooyinka u kala leeyihiin Qardho 33 kursi, Eyl 27 kursi iyo Ufeyn 27 kursi. waxaa aad loo adkeeyay amniga degmooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka waxaana guddiga doorashooyinka ay amreen in telefoonada laga reebo dadka codeynaya waxaana sidoo kale la joojiyay isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan.